madaxweynaha dawladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa 2 toddobaad gudahood waxa ay markii labaad maanta gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaana garoonka diyaaradaha shaati guduud ee magaaladaasi ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madobe wasiirka ka tirsan dawladda federaalka ah oo hore ugu sugnaa magaalada Baydhabo iyo qaar ka mid ah dadweynaha magaaladaasi oo soo dhaweeynta madaxweynaha loo diyaariyay safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sida madaxtooyada Soomaaliya ay sheegtay waxa uu ku qotomaa xaqiijinta Koonfur Galbeed heshiis ah iyo sidii uu miradhal u noqon lahaa shirka dib u heshiisiinta ee halkaasi uga socda hoggaanka siyaasiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaana madaxweynuhu inta uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed musharaxiinta mucaaradka saraakiisha ciidamada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada maamulkaasi sida lagu sheegay qoraal lagu daabacay barta madaxtooyada Soomaaliya maxamed abdullahi baxnaani CBA muqdisho ku soo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faalada mahadsanid واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكشي سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تنبات كوش بنكرتها